dalka ku yaala bartamaha Aasiya Tajikistan ayaa u dareeraya cod bixinta xadda doorashooyinka madaxtinimada. Rakman oo 86 jir ah ayaa maamulayay waddanka ku hadla afka Beershiya oo ay ku nool yihiin 9.5 milyan oo qof. Tan iyo 1992-kii xilligaasi ay ku jireen dagaal sokeeye waxaa si tartiib tartiib ah u xoojinaya ganacsiga iyo dib u habaynta. Dastuurka ee 2016-kii ayaa meesha ka saartay xadidida tirada erayada uu shaqayn karo. Waxa uu waajihayaa 4 musharax oo kale oo dhammaantoodba loo arko inay yihiin kuwa ka soo horjeeda siduu u helo xil cusub oo 7 sano ah. Goobaha codbixinta ayaa la furay 6 subaxnimo ee deegaanka, waxaana ay xirmi doonaan 8 fiidnimo iyada oo natiijada la filayo subaxnimada xigta. Codbixiyaasha ku sugan caasimadda Dushanbe oo ay wareysteen wakaaladda wararka ee FBI ayaa si weyn u sheegtay inay doonayaan inay u codeeyaan Rakman, waxaana ay ku dhibaatoonayaan in ay magacaabaan musharaxyo kale. Ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa telesom.